shiinuhu waa mid ka mid ah dalalka ugu qowdaha waaweyn ee caalamka waxa uu leeyahay taariikh dheer oo ku saabsan xagga iyo horumarinta tiknoolajiyada military sanadihii la soo dhaafay dawladda shiinuhu waxa ay si qarsoodi ah ay u horumarsay tiknoolajiyada military oo aad casri ah kuwaas oo aanan si fudud loo heli karin dawladda shiinuhu waxa ay mudnaan gaar ah ay siisaa tiknoolajiyadani horumarsan muuqaalkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa tiknoolajiyada shiinaha ee militariga iyo isbeddelada xawliga ee dhanka shiinaha uu sameynayo sirdoonka military ee shiinuhu waxa loo arkaa mid aad u horumarsan xagga xog ururinta tiknoolajiyada ee wadamada kale waa dal si weyn ugu horumarsan waxaa la sheegaa shiinuhu in uu si weyn ugu horumaray xagga isticmaalka howlgallada basaasnimada ee internetka si xogaha military ee wadamada reer galbeedku u helo sida laga soo xigtay warbixin badan tusaale weerarkii Operation Aurora ee sanadkii 2009 waxaa lagu eedeeyay in uu ahaa weerar uu shiinaha u fuliyay shiinahuse eedane waa uu beeninayaa waxaa weerarkani lagu beegsaday shirkado badan oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn xitaa Google-ka iyo shirkado kale oo reer galbeed ah macluumaad xasaasi ah ayaana sida gacantoodii uga soo baxay dhanka iyo awoodda military-na shiinuhu waxyaabaha uu sida weyn u horumariyay xagga iyo tiknoolajiyada waa droneska. Dronesku waa kuwa dhinac sirdoon ahaan loo adeegsado, sahmin ahaanna waa kuwa loo adeegsado. Xitaa howlgallo kale oo kala duwan ayaa loo adeegsan karaa. Tusaale, dronka shiinaha CH-5 ama sidoo kale Rambo-shan sida loo yaqaano waa mid ka mid ah diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee ugu waaweyn ee ay soo saartay shirkadda China ee Aerospace. Waa dron aad u awood badan oo loo adeegsado howlgallada military. Dronkani waxa uu leeyahay qaab dhismeed aad u xoogan oo u sahlaya in culaysyo badan in dronka uu qaado waxaa loo qaabeeyay dronkani in uu la mid noqdo dronka Maraykanka ee MQ-9 Reaper oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan Maraykanka dronkani shiinuhu ilaa 10,000 oo mitir ayuu hawada uu gali karaa waa masaafo aad u dheer oo dron uu gaaro ilaa 60 saacadood ayuuna dronkani hawada uu ku jiri karaa waxa uuna qaadi karaa sida la sheegay 16 gantaal iyo hub kale oo kala duwan waxaana inta badan loo adeegsadaa howlgallada sirdoon kormeerka iyo weerarada bartilmaameedyada muddo 2 maalin iyo bar u dhiganta 60 saacadood diyaarad hawada ku jiri karta ee iska taagan ee qof duuliyah aanan lahayn waxa ay dowlad ay siisaa awood aad weyn dronkanina waa mid ka mid ah dronada ugu casrisan ee shiinuhu inta badanna waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuduudaha maadaama 2 maalin iyo bar awood ay u leedahay in hawada ay ku jirto qalabyada elektroniga sida jamin waa laamaha shiinuhu sida weyn ugu horumaray tiknoolajiyadani jamming waxaa loo isticmaalaa in lagu canqaladeeyo isgaarsiinta dowlad kale iyo nidaamyada ay ku wada xiriiraan shiinuhu waxa uu soo saaray qalab casri ah oo awood u leh in uu kala jaro isgaarsiinta nidaamyada difaaca ee wadamada kale tanina waxa ay siinaysaa faa'iido weyn marka la eego xagga military dhacdadii South China Sea ee 2018 ciidamada badda ee Maraykanku waxa ay sheegeen in qalabyadoodii isgaarsiinta in hal mar cillado in ay ku wada arkeen waxa uu Maraykanka uu ku eedeeyay in shiinuhu uu ka dambeeyo nidaamyadani jamminku waxaa lagu weeraryaa signaalka aaladaha ee ciidamada iyo signaal walba ee hawada ku jira si kastoo dowladuhu ay uga taxadaraan in xagga iyo tiknoolajiyada in laga soo weeraro haddana marbanbanka xigta awoodda iyo wax soo saarka dowladuhu waxa uu noqdaa mid la isaga daba imaado tusaale wadan marka uu rabo in uu ka hortago gantaalka lagu soo tuuray waxa uu juhdi badan uu ku bixinayaa in uu sameysto nidaamyo difaac ka hortaga nidaamyadani difaaca hawaduna waxa ay ka kooban yihiin qalabyo kala duwan oo kuwa oo dhexdoodii signaal isku diraya bilowgii hore waxaa loo baahan yahay raadar hawadaas ayaa ka soo sahmin kara in gantaal uu soo socdo ama in kale gantaalkani marka uu sahmiyaba waxaa qasaba midkii ka hortagi lahaa in signaal uu u diro kadibna boonsees gaaban kadib waxaa go'aan lagu gaaraa in gantaalka laga hortago daba sistemkan shiinaha ee jamming waxa uu lid uu ku yahay ayaa waxa uu weeraranayaa signaalka dhexdoodii ay isku diri lahaayeen haddii raadaanka uu xitaa uu sahmiyo ogaado in gantaal uu soo socdo signaal qaldan in uu bixiyo ayaa laga yaabaa sida in uusan waxba sahminin
ama bixitaa in uu xog ama signal oo dhan in uu soo gudbin kan waayo waxa uuna sida wadanka uu ku noqdaa taleefan bila antenna noqday oo wax nambar ah aan ugu ciyeeyeen wadan hadii sidana lagu sameeyana sida qabka oo kale waxa uu u jilicsanaanaya in gantaale ay ku soo hoobtaan laakiin tani wadan wariba maadaama aad ay ugu daran tahay waa mid ka mid ah mowduucyada ay si weyn uga taxadirayaan xitaa nidaamkani waxa isku day in uurka xamaas uu sameysto maadaama gantaalada dhanka iyo qasa laga soo tuuro inta badan Israa'iil ay ka hortagto dadaalo badan ayaa waxa ay ku bixiyeen in ay sameystaan system lagu bunbunayo signaladan ay isku dirayaan dhinaca kale mid ka mid ah tiknoolajiyada militaryga ee ugu horumarsan Shiinuhu waa hubka hypersonica hubkani waxa uu ku socdaa xawaare aad u sareeya waa mid aanan laga hortagi karin hubkani hypersonica maanta marka loo eego dagaalada casriga ah waa midka ugu faa'iidada badan hubkani sida loo qiday ayuu wadankaasi toos ah ugu dhacaa wax system difaac ah oo ka hortagi kara ma jiro laakiin dowladaha haysta aad ayay u kooban yihiin systemkani ruushka shiinaha iyo mareykanka oo dhawaan ku dhawaaqay ayaa helay kaliya systemkani gantaaladani hypersonic laftinkoodii sidii loogu hortagi lahaa dadaalo badan oo ku saabsan ayaa socda wadan walba si gaar ah ayuu iskiisii u dadaalayaa dowladuhu waxa ay cajiib ku yihiin hubka ay soo saaraan haddii wadan kale uu soo saaro dunbaba hubkaasi otomaatig ah wax ka hortagi kara ayay bilaabaan in ay ka shaqeeyaan iyaga ayaa dhexdoodii isnaaqusinaya midkood marka uu sameysto system casri ah midka kale waxa uu ku dadaalaa sidii uu systemka u bunbun lahaa xifaaltan kanina waxaa ka dhasho wax soo saar aad u badan waxyaabo badan oo aanan loo qasdin ayaa sidaa fikrad looga helaa in la sameeyo amaba xitaa tiknoolajiya cusub ayaa wadadani waxay u noqotaa wadadii lagu heli lahaa dalka Shiinuhu sidoo kale waxa uu si weyn u maalgeliyey barnaamijyada satellite-ka iyo tiknoolajiyada hawada sare Shiinuhu ma uu ogolo in uu isticmaalo satellite-yada Mareykanka system gaar ah ee uu isagu u leeyahay uuna u madax banaan yahay walaw sida kan Mareykanka oo kale dunida aanan looga isticmaalin haddana si xooli ah ayuu Shiinaha ugu horumarinayaa tusaale satellite-ka Bido waa satellite-ka Shiinaha waxaana loogu talagalay in uu bedelo nidaamka GPS-ka Mareykanka si xooli ah ayuuna satellite-kan Shiinaha ugu horumarinayaa sidii dunida oo dhan looga isticmaali lahaa madax banaanidanina waxa ay Shiinuhu ay siinaysaa awood madax banaan oo xag militan iyo isgaarsiinba laamaha kala duwan ee Shiinuhu uu ku horumarsan yahay waa tiknoolajiyada robotka iyo qalabyada iskoodii u shaqeeya qalabyadan ee robotka ayaa loo isticmaalaa howlgallada militan ee kala duwan sida in wax lagu sahmiyo in wax lagu difaaco iyo in xitaa lagu dagaal galo tiknoolajiyadani autonomka waxa ay Shiinuhu ay siinaysaa awood uu ku fulin karo howlgallo uu qof bani aadam uusan ku lug lahayn tusaale robotka Ambot ee Shiinuhu waa robot booliis ah robotkani booliisku waxaa loo adeegsadaa ilaalinta goobaha muhiimka ah waxaa soo saartay jaamacadda difaaca qaranka ee Shiinaha waxaa loogu talagalay robotkani in lagu xoojiyo amniga iyo in sidoo kale booliiska caawiyaal u noqdo Ambot booliiskani waxaa loogu talagalay in uu kormeero gaar ahaan goobaha aadka u saxmada badan sida garoomada diyaaradaha saldhigyada tareenada waa robot goobahani in badan lagu arki karo waa robot iskiisii u socda ee dadka oo dhan sida iskaan oo kale indhaha ku wada haya waxa uu robotkani uu isticmaalaa kaamira casri ah iyo qalabyada dareemayaasha waxaa lagu qalabeeyay awood sirdoon ee uu ku aqoonsan karo wajiyada dadka dhaqdhaqaaqyada dadka si wanaagsan in uu taxliiliyo ayuu awood u leeyahay walibana in uu ka falceliyo dhacdooyinka waxa uu falanqayn karaa robotkani xogta uu dadka uu ka ururinayo inta uu socdo haddii robotkani Ambot qof bani aadam ah uu ka shakiyo isla isaga oo socda oo aanan xitaa wax astaan shaki ah uusan muujinin ayuu robot hoose uu gudbiyaa kadibna booliiska dhabta ah ayaa halka imaanaya kadibna qofkii signalkiisii uu gudbiyay ayaa si toos ah loo qabtaa robotkani Ambot wuxuu awood u leeyahay in uu la hadlo dadka waxa uu ka jawaabi karaa su'aalaha aasaasiga ah ee dadku ay weydiiyeen sida tilmaamaha goobta uu joogo iyo waxyaabaha la xiriira sidoo kale waxa uu si toos ah robotkani u la xiriiraa saraakiisha booliiska si uu u gudbiyo macluumaadka muhiimka ah ee goobta uu ilaalada uu ka wado uu ka amko waxaa jira walwalo badan oo ku saabsan robotyadani iyo dabagalkoodii cawaaqibta ka dhalan karta Shiinuhu si gaar ah dadka oo dhan sida in ay adoome ay u yihiin oo kale qalabyo makiinada ku jooga oo dhaqdhaqaaq kasta ee dadku ay sameeyaan soo gudbiya ayuu caan uu ku yahay
dadku awood uma ay lahan dalka Shiinaha gudhihi dawlad ama nidaamka in ay ka hormimaadaan inta aysan tilaabo aysan qaadin ba kaamirooyinka aadka xasaasiga ah iyo robotyadani aysan dadku ka baxsan karin tiknoolajiyada robotku waxaa loo arkayaa kuwa bani aadamka xogyada ka qaadi doona Shiinuhuna waa tusaalaha ugu fiican sanadihii la soo dhaafay Shiinuhu waxa uu sameeyay hormar weyn oo ku saabsan dhanka AI loo adeegsanay dagaalka cirka taas oo uu kula tantamayo dadaalada Mareykanka sida tijaabooyinka Alpha Dog 5 oo ay qabatay Daanba mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ee Shiinaha ayaa ah cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen diyaarad uu maamulayo aqliga macmalka ee AI in ay ka guuleysatay diyaarad dagaal ee uu waday duuliyo bani aadama xaqtan labadana diyaaradood loo qabtay guushani ayaa waxaa lagu faahfaahiyay warqad ay soo saartay xarunta cilmi baarista iyo hormarinta aerodynamics ee Shiinaha sidaas darteed ayaa dagaalada hawada sare ee diyaaraduhu waxaa loo adeegsan doonaa aqliyada macmalka maadaama aqliyada macmalka sida warbixintani ay sheegtay uu ka awood badiyay duulista qof bani aadama kombiyuutarada dhinac waxa ay ka xawaaran dheerihiin bani aadamka laakiin bani aadamku kama aqli badna kamana adkaysi badna mawduucani waa mid ka mid ah laamaha si weyn waqti xaadinkan loogu marin habaabi doona waxaa suurtagal ah qof bani aadama iyo robot in robotka uu guuleysto robotku waa makiinad aanan dareen lahayn keliya sida wax loogu bangaramiyo ayuu ku socdaa qalad ama sax bani aadamku se feejignaan taxaddar iyo isticmaalka aqli xor ah ayuu leeyahay robotku waa la qiyaani karaa kolka sistamkoodii la fahmo sistamkoodii in la fahmana si daran ayay dowladuhu u ilaaliyaan xitaa koodadkoodii shirkaduhu kama ay dhigan kuwa furan si aanu sirta sistamyadani loo ogaanin laakiin bani aadamku suurtagal maaha sida robot oo kale koodkiisii in la fahmo waa suurtagal in bani aadamka la qiyaano oo been loo sheego robotku waxa uu samayn doono waa la qiyaasi laakiin bani aadam konton sano xitaa hadii uu kula noola ficilada uu samayn doono waa kuwa aanan la qiyaasi karin laakiin dowladaha maanta xawaarahaasi kombiyuutarada keliya iyaga oo ka faa'iideysanaya waxa ay qalabyadani ay u arkayaan kuwa guulo waaweyn u keeni doona dagaalada soo socda dowladda Shiinuhu waxa ay ku dadaalaysaa in ay isku darto tiknoolajiyadahani casriga ah iyo istaraatiijiyada militari si ay guul weyn ay u gaarto tanana Shiinaha oo keliya ma aha Mareykanka Ruushka ayaaba xitaa dagaalka Ukraine u adeegsanaya inkastoo tijaabada Ruushka ay tahay mid horudhac ah haddana dagaalada mustaqbalka waxaa loo arkaa isku darka tiknoolajiyada casriga ah iyo istaraatiijiyada militari isku darka tiknoolajiyadani iyo awoodda ciidan ee AI waxa ay dowladahani ay siinayaan guulo waaweyn sida dagaal qof bani aadam ah aanan ku jirin keliya dagaal kombiyuutarada u dhexeeya balse nasiib darro bani aadam badanna uu ku dhinto taangi ama maraakiib qof bani aadam ah aanan wadin sida goob dagaal oo kale qalabyo nidaamkaasi oo kale u hormarsan ayaa shaqeynaya isku darka drones-ka AI-ga iyo tiknoolajiyada quantum-ku waxa ay siinayaan ciidamada Shiinaha ama dowladaha arrimahani ku hoolan oo dhan in ay helaan awood militari oo aanan caadi ahayn waa haddii ay ku guuleystaan waayo aqliyadani macmalka waxaa loo qaabayn doonaa qaab dagaal ay u geli karaan qaabka ay isku difaaci lahaayeen qaabka ay u falanqayn lahaayeen waaqica dagaalka uu ka jiro sidaasi darteed qalabyadani iyaga ayaaba ah sida askar oo kale haddii la bunbuniyana qalab oo kadi ayaa la bunbuniyay waxaa hoos u dhacayo qasaaraha bani aadamka ee dagaalkani ka soo gaari doona laga yaabee in ay faa'iido weyn ay ula muuqato laakiin waxa ay tiknoolajiyadani sababteedii leezi ay ka dhigi doonaan dadkoodii dadka go'aanada leh ee diyaar ku ah inay isdifaacaanna waxa ay agtoodii ay ka noqon doonaan kuwa daciif ah mar haddii sirta tiknoolajiyadani la helo ugu dambeyn Shiinuhu waa mid ka mid ah quwadaha waaweyn ee caalamka waxa uuna leeyahay taariikh dheer oo ku saabsan horumarinta tiknoolajiyada militari dowladdana Shiinuhuna waxa ay si qarsoodi ah ay u horumarisay tiknoolajiyadani militari iyo kuwa kale oo casri ah oo aanan si fudud loo heli karin kuwa oo waliba si muuqata weli aanan loo soo bandhigin